waxa ay ahayd qada sharaf loo sameeyey guddiga ka yimid Somaliland kuwa oo beledweyne soo gaarsiiyey lacag dhan in ka badan $600,000 Mareykanka. Waxaa qada sharafkan soo qabqaabiyey doobka dhaqanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ka mid ah doobka dhaqanka gobol Kiiraan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Jamaal Caydiidi, sidoo kale mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee lacagta loo soo wakiishay oo lasoo gaarsiiyey Beledweyne. Waxayna u mahad celiyeen qada sharaftan Beledweyne loogu sameeyey. waxaan u mahadnaqayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo aan ugu nimi gobolkiisii oo na soo dhaweeyey qada sharaftana noo sameeyey, iyo sidaa Suldaan Axmed sheegay dhammaan dadka gobolka u dhashay oo ilaa maanta ilaa shalay markii aanu nimi wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan baanu kala kulannay. Maan jeclay inaan siyaasad ka hadlo, gurmad baan noo nimi, laakiin Ugaaskaa noo furay mar hadduu furayn waa ka jawaabina. Marka hore horta waa ka ducaysanaynaa Ilaahay masiibooyinka Soomaali meel joogtaba midba barbay la kulmisaaye waa isaga gurmanaa, waanaynu isaga nimaadnaa. Annagu marar badan baanu nimi, idinkuna waa noo timaadeen, waa u wada dhalanay inaanu iska caawino oo aynu waxaysa siino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga yareeyo dhibaatooyinka inagu dhacaya iyo kuwa inagu soo socdaba, Ilaahay inaga duwo. Mid la iska baryayana maaha, waa mid Soomaali ka dhaxaysa dhaqankeeda iyo wada dhalashadeedaba, laakiin siyaasadda waa lagu kala tagaa waana lagu heshiiyaa. Berigii hore waxaa noo haysateen 60-kii samafalkii weynaa ayaanu samaynay qaldaamaa noo baxsan. Niman si degdeg ah u yimid oo dabadeed wixii si degdeg ah magaraa sabab fudud hawsha u soo galay. Maalinta caanka ma ahayna waxa ahayd Soomaali jacayl iyo 5 Soomaaliyeed oo laisla doontay in laga shaqeeyo. Dhiig badan baynu daadinay, waqti badan baa inaga lumay, weliba inta badanna anaga tirsanayn la inay buuxo ahayn. Gabayo hees qura ma idin kale idinkama maqan, laakiin ugu gabayo hees baa ku diri jiray. Shanta hoos weeshada wacnayda baan ku heesi jirnay waaga hore. Mar waayaal maanta la waa naga dhabo, sidiisi leeg baanu xagga kale ugu wareegnay. 360 digrii baanu dhinaca kale u wareegnay. Arrinkayaga ha fudeedsanina. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maartay qada sharaftan noo sameeyey si mug iyo miisaan la baan ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyn Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ka mid ah doobka dhaqanka magaalada Beledweyne isla markaana soo qabanqaabiyey qada sharafkan ayaa u mahad celiyey dhammaan madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Guddigan ayaa waxaa la dejiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Beledweyne, waxayna maalmaha soo socday booqan doonaan xarumaha fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale wadooyin burbur uu ku sameeyey. Waxayna sidoo kale gaari doonaan xero barakacyaal ay degan yihiin in ka badan 12,000 qof oo kasoo barakacay fatahaadda magaalada Beledweyne. Soomaaliya Soomaalidu waxba ka qaldan, dadku isma diidana. Su-aasha meesha ka soo baxaysaa waxa ay yaa isdiidan? Ma dhaqanaa isdiidan? Mase siyaasadaa isdiidan? Taasaa waxaa la idinka rabaa inaad jawaab ka bixisaa. Walaalayaal soo dhawaada, waa mahadsantihiin mar labaad. Dadku waa Soomaali, Soomaalinu waa hal. Maxamed Toone Ciilaw, Star TV.